بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. جماعة الخير، ومع الخليفة الثالث من الخلفاء الراشدين waxaynu xalay soo gabagabeynay siiradii ama qaybtii aan kaga hadlaynay amiirul mu'miniin Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ardaa. waxaana iska weydiinaynaa waxoogaa su'aalo ah ragii noodka qaatay marka waa inay ka jawaabaan way xalay waxaan soo sheegnay Umar sanadka la dilay maalmahay sanadkee ah sanadka Umar la dilay 23 هجرة هاي بشي يا كدرية عبد واحد ذي الحجة بشي أودم بيس اللهم كان أساسي أهيد وحات المعنى عمر رضي الله عنه وأرضاه نكي الدلي دين توها استيارت نكا وحان قاعلة ومجوسية نكا سي وحدات كلام لا يبان شيء عمر كلي عن هين إمسي هايين saddex toban buu duray ama toriyay laakiin waxa uu dhimatay 7 yaa u dhimatay sidaan soo tilmaanay waxaan ka soo hadalnay xalay Umar radiyallahu anhu ardaa waqtiga uu geeriyoonayo arrimo hirgalay oo waqtigii khilaafadiisa yaani suurta galay oo dhowr habaan ka sheegno dhinacana ku bilaabo dawladii Umar waxyaabaha ay taxqiijisay oo markuu Umar dhimanayay yaani muxuu ahaa practically yaani loo arkay muxuu ahaa kamid ahaa صح تاوي الرئيسي لكن قضبك لا تجي حالي عن شيء شيخ هذا السؤال دولة فارس دولة دي فرص ولا الدمية ماشي لقى ساري عمر دير بيسوجرتي بلها أركت يا من لبعض قضب لبعض الروم دي بيسوق أرورتي يعني قسطنطينية يسوق أرورتي وطورت هذه يعني أي أنت كوسو قابسي بقى كم ده دجال إن بدن كده حسودي لولا دولة وصو حرمي وان شيء دولة عصبة وصوب بحضي أو إنترناشنال يعني دولة يعني قارضها أو كل جود بيسة ومضى أي حكومتنا يعني أنا واحد بدن بدينين ده يعني إسلام باللو بدين هاي لكن بالشوي كلام مسلم هاي بقى كم ده جنسيات كأدون كتشوجو دم بقى مذا بدر أدون كتشوجو دم بقى كم ده وإلى آخره قضاء بقى كم ده وحاليا صار شيء قضبان سوق هذا إنه حكم ده أمير المؤمنين عمر رضي الله عنه وأرضاه مركي للدلي يعني طبعا معروف نسيت أيو صلاة تكين أيو إمام كأها مركي سجل التورية صلاة النبو أودي بيو إنه دم يستر صلاة الله بالله عبد واحد وهاي نوع كسحه صلاة والله درينيكاس لكن صلاة دي عمر لقول الدلي عمر ورسالة صلاة سكتوا كذا مو نادهن لكن يحوس سمي سيدا إمامكم إنه سمي الله الربا حضور لبكوا يمد السجا شعب الرحمن عبد الرحمن بن عوف يا مركز صف كقف كوجي إنه قف حجرنا يأدوا في عنده هاي عمر وديرنا ميل بدي كف كان أيوه هذا أنا عبد الرحمن صلاة تقول ما يستري كستو سو خفيفية يسدوا شيء الراويجو لكن عمر رضي الله عنه وأرضاه مركز هو الجبن نقضي شغل كوباد أو عدو مجعابة وحي هاي إنه مجعابة إمام كميل قاعدة نكأنا وحوها صهيب ابن سنان الرومي نكأ أضيق أيوها رضي الله تعالى عنهم جميعا صحابة الله كرام النقضة دروس الحال سوق هذا وحكم بها عمر رضي الله عنه وأرضاه إن عدسدي إن لقوا أعصى ما يشهد وقوا أسيه لكن عد تيجي سمر كودري أرنا عجيب الرعي أرنا معي هيد يا ما يشهد لقوا أسان ربع عبد واحد إيه صاحبتي الله عزه هاي قodkaas wuxuu ahaa inuu yiri amiirul mu'miniin baaboska doonaya hadhihin watayta culus ma ogtahay laakiin waxa Umar ibn Khattab meel lagu as doonaya sida hadhihin buu Umar yiri radiyallahu ta'ala anhu warda darsigeena saxaawaan bilowno hal waxay noo joogtay majlis shura saxaabadii markaa joogtay
oo Umar yiri meel ha fadhiistaan ha iska soo dhaxsaaraan cidii ummadan xukumi lahayd طبعا waa macruuf oo hada muslimiintu waa og yihiin gudigii طريقada ay mareen iyo qaabka u soo saareen waan gaari doonaa insha Allah ta'ala laakiin ninkay doorteen wuxuu ahaa Uthman bin Affan radiyallahu anhu ayaa soo baxay oo la soo doortay waliba bi ijmaac wax isdiiday iyo wax khilaaf wax murmo midna ma jirin Uthman baa la doortay radiyallahu anhu warda si xalaal ah yuu ahaa marka Uthman baa la doortay aan dhaho Abdulrahman Uthman bin Affan yuu ahaa waxna waan ka garanaynaa oo dadku yaani dhagahay ka wada maqleen waxa laga yaabaa waxyaabo muhiim ah noloshiisana inaynan dadku aad u aqoonin baa dhici karaysa waxaan jeclahay marka fadhigan insha Allah ta'ala inaan yara boobsiino si aan u soo gaarsiino caawa ilaa iyo waqtigaas la dooranayo taariikhdiisii qaybaha ugu muhiimsan kulli ma tasdin karno laakiin qaybaha ugu muhiimsan ayaan insha Allah ta'ala rabnaa caawa inaan qaadano sidaan marka sameyn jirnay aan ku bilowno magaciisu waa Uthman aabihiina waxa la dhihi jiray Affan awowgiina waxa la dhihi jiray Abul Aas awowgiisa labaad hadaan ku sii darno waxa la dhihi jiray Umayya ya inta waan haynaa Soomaa Umayyahaasi waa in Abdi Shamsina waa in Abdi Manaf halka waxa iskaga soo dhacayaan nabiga sallallahu alayhi wa alihi wasallam wadareemaysan marka muxuu ahaa saxaabadii kale ee soo marnay labadii saxaabiga kale ee soo marnay nabiga uga dhow yahay xaga yaana abtir ahaan iyo banu Hashim iyo banu Umayya waa qoys ya waa qoys sababtoo ah Uthman nabiga yaani ba ka facweyn sallallahu alayhi wasallam rasuulku sallallahu alayhi wasallam waa asawa Muhammad abina wa Abdullah awowgiina waa Abdul Muttalib awowgiisa labaadna waa Hashim awowgi yaani midka ku xigana waa Abd Manaf kan marka nabiga abihi Abdullah Abdul Muttalib Hashim Abd Manaf uu taagan yahayba isaga laakiin hadii la tiriyo Uthman ibn Affan ibn Abi al-Aas ibn Umayya ibn Abd Shams ibn Abd Manaf marka waxay noqonaysaa Affan iyo nabiga isla siman sallallahu alayhi wa sallam ilma adeer saddexaad meelahaas ay noqonayaan isna marka hal darajo ayuu sida uga yar hooseeya sida aan arkayno odayga marka Umayya ah awowgiisa labaad ah awowgii waa Abul Aas ibn Umayya weeye Umayyaha waxay isugu imaanayaan qoyskii dankan reer Abu Sufyaan oo imaam yaani Muawiya iyo abihi Abu Sufyaan iyo iyaguna maxaan ku dhahaa ma taqaanaayay waxay ka soo dhacayaan halka Umayyahaasi ka soo dhacayaan saasa bani Umayya la isku yiraahdaa si guud iyaga taawa magaciisa saddexan Uthman ibn Affan ibn Abi al-Aas ibn Umayya hooyadii waxa la yiraahdaa Arwa binti Kurayz ibn Rabi'a Arwa waxaan dhihi lahaa afwan hawaan saxsanahay Arwa binti Kurayz ibn Rabi'a ibn Habib ibn Abd Shams halkaas ka soo dhacayaan marka hooyadii iyo aabihi marka waa iska dhal yaani qoyskaas ayay labadiisa waalidba ku soo abtirsadaan laakiin gabadha Arwa ah binti Kurayz ah waxa dhashay Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam eedadii Hakim al-Bayda bint Abd al-Muttalib nabiga abihiisu Abdullah ibn Abd al-Muttalib ma aha Hakim bint Abd al-Muttalib ayaa dhashay Arwa dhashay marka Arwa iyo Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam waa ilma abti la walaa kala dhashay ina abtida wiilkay dhashay maxaa u tahay marka adigu ya ina abtida wiilkay dhashay adeer bis abti ya abti baan kulli aan u fahmaya inay sax tahay sababta saasay marka kale nabiga sallallahu alayhi wasallam iyo Uthman isugu dhow yihiino inay abtidii baa dhashay marka nabiga sallallahu alayhi wasallam abtibu u yahay hadii dhankaana marka laga fiiriyo Uthman radiyallahu anhu wardaa waxa aabihi waa dhintay waqtigii jaahiliga ayuu dhintay wuxuuna dhalay isaga iyo gabadh Uthman walaashii ahayd oo la dhihi jiray Amina binti Affan marka waa madi Uthman saa dareemaysan yani isaga gabadha walaashii ah ayaa maxaan ku dhahaa hooyada abahood marka isu dhaleen laakiin hooyadii yani kadib way guursatay oday la dhihi jiray Uqba ibn Mu'ayd ibn Abi Mu'ayd ayay guursatay caruur saddex gabdhood ah oo waxa jira Uthman xagga hooyada kala walaal ah wayna ka dambeeyeen oo yani way guurkeedu ugu dambeeyay goor dambe guursatay marka taariikh ahaan waad arkaysaan Waliid iyo Amaara iyo Khalid oo kulligood yani ilma Uqba ibn Abi Mu'ayd ah ayaa maxaan ku xagga aabaha xagga hooyada Uthman kala walaal ah sidoo kale gabdho la Kalthum iyo Hakim iyo Hind
iyaguna xagga hooyada ayay walaal kale yihiin laakiin isagu waana madi xagga yani aabaha gabadhaasaana maxaan ku dhahaa aamina la yiraahdo ayaa la dhalatay sida aynu tilmaamayno goormuu dhashay Uthman wuxuu dhashay caamul fiil marka laga joogo 6 sano culimada qaar waxay leeyihiin bilaa ka dhinaa oo waa 5 sano iyo bilo ayay noqonaysaa laakiin 6 sano iska buuxi caamul fiil markii 6 sano laga joogo ayuu dhashay marka waxaan garan karnaa rasuulka sallallahu alayhi wasallam waa ka yaryahay Abu Bakarna waa ka yaryahay Umarna waa ka weyn yahay ya marka saddexdooda isku xigtay waxa noqon karaya nabiga sallallahu alayhi wasallam kadibna Abu Bakar kadibna Uthman kuwaas isku dhow Umar waa ka dambeeya asagoo waa ka yaraa sidaas marka maxaan ku idhaahdaa da'diisu ay halka ugu aadan tahay makuu ku dhashay sida saxda ah kutubta taariikhda qaar baa waxay qoreen inuu Taa'if ku dhashay laakiin qowlkaas waa laga xog badan yahay sida saxda ah ninkan Makka ayuu ku dhashay oo waa nin maxaan ku idhaahdaa Makki ah xagga yani dhalashada radiyallahu ta'ala anhu wa ardaah Uthman bin Affan sida aan tilmaanay abihi wuxuu dhintay isagoo yar oo sagiira jaahiliyadii ayuuna abihi markaa ku dhintay hooyadii way muslimatay sanadka caamul fatxiga la yiraahday muslimi doonaan hooyadii iyo carruurtan walaalihii ahaba nasiib wanaagna markuu isagu khilaafada hayay ayay geeriyootay isaga ayaana aasay radiyallahu ta'ala anhu wa ardaah Arwa bint Qurays marka taariikhdiisu qaybtaas waa xagga dhalashadiisa iyo meesha ku dhashay waa intaas waxaan soo gudbaynaa marka see u barbaaray oo muxuu ku soo koray abihi wuxuu ahaa nin maalqabeen ah Uthman marka abihi wuxuu ka dhaxlay xoolo badan buu ka dhaxlay intuunan isagu maxaan ku dhahaa soo hana qaadin xoolaha waxa gacanta ku hayay oday adeerkii ah oo aan wax kamid ah arki doono oo la dhihi jiray al-Hakam ibn Abi al-Aas wa Affan walaalkii weey ninkaas xoolaha maxaan ku dhahaa gacanta ku sii hayay markuu Uthman soo hana qaadayna tijaaradii iyo ganacsigii buu bartay kadibna dhalinyarada iyagoo yar yar ganacsiga galay xoolihii faraha badnaa ee aabihiina ka faa'iideeyay ilaahayna u barakeeyay ayuu ahaa marka nin maal qabeena yaraantiisiiba ayuu ahaa isla markaana yani hooyo koristay ah sida aynu tilmaamaynay mujtamaca uu ku dhex noolaa ee uu la koray ragga ama dadka waxa lagu qiimeyn jiray laba arrimood mid waxay ahayd ninku inuu wiilal leeyahay dad 7-8 wiil oo dhashay ay ku soo garab istaagaan majliska waa lagu banaynay kursi dheer baa lagu dhigay haddaad walaalaha soo raacdid oo 6 iyo 7 walaala ay soo garab fadhiistaanna iyadana qiimeyn weyn weeye inuu qofku de tol ka dhashay oo de Qurayshtu iyaga dhexdooda isma gogobleyn jirin dawlad baa u dhisnayd laakiin wax badan baa u kala marnaa ninku marka nimanka cashirada guud ee hana yani waa qayb ka sii noqonayaan booska la siinayo iyo maqaamka la siinayo marka waa inaad dad aad maxaan ku dhahaa mataqaanaay aad yani meesha ku soo fadhiisato ninkii taa waaya dhaqaale waa inuu haysto hadda waa sidii adduunyada ninka uu dhaqaale leeyahay cadkiisa waa loo ogol yahay sooma hadduu rabo xoolaha cidna wax ka siina bakhiil la ahaado laakiin Soomaaliha xoolaha waa laga hibaystaa waa la yaqaano sooma Uthman marka radiyallahu anhu wardaah walaala muusan lahayn sida aan tilmaanay de isaguna marka maxaan nin booli carruur dhalay muunan ahayn laakiin wuxuu ahaa nin dhaqaale leh de qoys fiican ka dhashay oo maxaan ku dhahay Bani Umayya dad waxay ahayn aad iyo aad loo ixtiraamo oo Quraysh dhexdeeda maqaam kule bay ahaayeen laakiin waxa jirta laba sifo oo isagoo da'yar inuu noqdo nin muxtaram ah oo aad iyo aad loo qadariyo inuu noqdo waxa yani muxuu ahaa laba qodob waxa jirta sifo u lahaa ilaa hadduu jaahili ahana waa lahaa hadduu muslimayna waaba sii hagaageen waa sii bateenba labada mid kamid ah waxay ahaayeen inuu ahaa nin xishood badan nin aad u xishooda isdhawra aan dhicin waxyaabaha dhalinyaradu in badan ay ku mashquulsan tahay iskala yani maxaan ku dhahaa iskala weyn oo naftiisa maxaan ku dhahaa wuxuu ahaa aad u xishooda mid labaadna waxay ahayd inuu ahaa nin deeqsi ah nin kariim ah oo gacan furan oo deeqsi ah oo Quraysh markay dhaqaale u baahan tahay dadka koobaad ee yani dhaqaale la weydiiyo ayuu ahaa taas marka waxay ka dhigtay inuu yahay nin da'diisa markii loo fiiriyo si ka weyn yani loo qiimeeyo oo loo qadariyo ayuu ahaa dadkoo dhanna nin walba uu jecel yahay inuu ag fadhiisto iyo inuu muxuu ahaa la muaamaloodo cid walba ay iska jeceshahay ayuu ahaa radiyallahu ta'ala anhu wa ardaah Uthman radiyallahu anhu wa ardaah ma uunan dhaqso guursanin qiyaastu waxay sheegaysaa maadaama ninkan madi ay yahay dhaqaalana uu haysto in uu dhaqso guursado soo maaha laakiin maxshoodka badnaaba ugu wacan mise aaba garab istaago riixay iyo walaal iyo waxa ka maqnaa sabab ugu macnayd ma uusan guursanin
إلى وقت النبي قال صلى الله عليه وآله وسلم marka nabiga la soo saarayo nabigu 40 jir way isaguna waa jir markaas صدن يافر exactly daas isaguna jira nin marka nadiif ah oo aan saqajaan iyo meel wareegna lagu aqoonin way oo sida uu isaga naftiisu sheegi doono saddex arimood wuxuu yiri shaahid iga noqda mid kamid ah waxay ahayd hadaan jaahili ahay hadaan muslimay waligay ma zinaysanin mid labaadna waxay ahayd waligay hadaan jaahili ahaa iyo hadaan muslim ahaa khamr ma cabin saddexaadna waxay ahayd nabi maxamed saam bay'a oo la galay gacantayda midigta xubankayga taranka kuma taabanin يعني حشود أنك حشون قعنت النبي قام كنت بعضك ولا قلي إن المال درن أن لا هذا سواء نحين كاسبوها نول بمركه وكد ذالي نك إنه لا قرابة ولا حديده أخيارته مال غبين كنا مركز قبله هنا محن كودا هذا قرب يسوع كسوع الرابي جرين نهار مرمران تك قبلها نلاقي نول بوديه جري يعني نك إسقاء ور ما إنه محن كودا هم تقنايا وحسكو درسنا إنه حل وريا إن نك قبله مركز يحوجا قبله قريشات markay ninka wuxuu u aragto inuu faanfaanayo inay tiraahdo Uthman bin Affan badmoodi sidoo hadlaysaa yani maqaamka la siiyay ninka asaga loo ogolaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala marka wuxuu qadaray isagoo da'da joogo oo wali iska bula ah inay risaalada islaamku soo degtay oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala soo dajiyay markuu Ilaahay risaaladii soo dajiyayna nin barakaysan baa u tagay oo u waramay nabiga sallallahu alayhi wa sallamna yani muxuu ahaa ku soo xiray ninkaas kee uu ahaa أبو بكر الصديق رضي الله عنه وارضاه أبو بكر الصديق يا أبو بكر يعني وحنا يا عثمان بن عفان إهدي طول هلا هذا اسمه قال لنا هلا دقنا هذا لكن أنا حرير قارو كده حيي بيجرا والسهلي يعني دور بينه فرنت كده عيو كونه سوق عيو ما هي تاس بيع مشترك جزاك الله خير هذا كان عايز يكون جيرين حوالي يسود يبين جيرين متكود بمثل كلا واي قان إنك وياي يا عقل جيسة يا جرشة جيسة يا بو أوجان مركل اللي يقوليه مركل عثمان أبو بكر ما أوتوا وعكد عدعية كدبنا إنتور رسالة أقبلين بنبي يميدوا بيعوا هريك الجلي يبلغ بهريك الجلي لنسك يعني محن كنا هم تقنا يسفيه وهو وحي لو شيء ولا قد عدعين كرههم ملايين ناخد ضمن وعوي يقفكم مركب مقام وكوتشو أبو بكر وكلاء هذا وقت يروح وقوق القاضي وحكاسه بصديقه ماشي نفتي صدق يا أبناء إنه كله عدالة ده مركز كذا كوجرته كان عصير مركب ويكود يشيلين مثل لوادنا وحي هيد وحي لهايين ضبيع عضو صاحبك دقيقي oo ay kamid tahay xishoodka oo kamid tahay deeqsiisanida oo ay kamid tahay muxuu ahaa nazaahada midkoodna uusan khamri iyo qurankaas dhalinyarada ku mashquulsan ayna marka aynan ahayn Abu Bakar baa soo qanciyay isaga rag kale fara badan hore ugu soo hadalay markuu Abu Bakar soo qanciyay nabigu u keenay sallallahu alayhi wasallam nabigu aad ugu farxay mar waxa jirta yani runtii aad inaad guuleysatay yani aad iska dhaadhicinaysid sababtoo ah rag ganacsiga Quraysheed iyo khiyaarnimadeedu hogaaminayay soo ragaan ma ساسو مركو عثمان كوسو مسلمي رضي الله تعالى عنه وارضاه عثمان runtii markuu soo muslimay warkiisi waa baxay waa soo muslimay baa la yiri wuxuu dhib badan kala kulmay odayga adeerkii ahaa al-Hakim ibn Abi al-Aas oo diinu soo koriyay iska dhigayay cid ka xigtana maanta ayna jirin walaalku garab istaaga male aaba yac ka dhaha male hatta adeer kale oo warbal adeer wuxuu igu sameeyay arka la dhaha malaha odaygaas marka shaqo ka dhigtay isna nin xishood badan oo inuu adeerkii isku taago ayna u ogolay naftiisu buu ahaa waa dhibi jiray marka waa aydsan jiray meeshuu yimaado ka daba imaan jiray waa aflagaadeyn jiray dadku ku diri jiray wuxuu dhihi jiray safiih buu noqdayo xoolaha ayaan ka xaraashayo xooluhu fasaadini waa inaan maxaan ku dhaama taqaanay xoolaha ka xareey maalinkii dambe waa gudubtay intaasoo Quraysh waa tiitiri qolob walba inta ka muslintay intay qabqabato ha xidho niman buu soo kaxaystay sufaha ah kadibna Uthman waa la qabtay dhab kadibna maxaan ku dhaha meel baa lagu jeeraariyay markaasuu muxuu ahaa intuu sida ugu wareejiyay bahal darin oo ama caaw ah ayuu maxaan ku dhacawday dab suray caaw marka hareeraha kaaga wareegsan oo kugu dhow oo gubanaysa afarta jahab waa ka gubanaysa rafaadaysa markaas odayga dhaaranaya uu leeyahay wallahi la ahulluka abadan hatta tad'a ma anta alayhi min hada ad-din waxaan diinku ilaa ka foqdo inaan meesha laga fureynin cid iga ka xigtan inayna jirin Uthman marka radiyallahu anhu warda mana aytimi jirin mana aflaga doon jirin laakiin wuxuu dhihi jiray la wallahi la ad'uhu abadan wala ufariquhu waan ku dhiman moogiye yani maxaan ku dhahdaa dad xoolahayga inaad dhaxasho idil ugu fududahay laakiin maxaan ku dhahaa taqaanaayay waxa sayla iimaanay markii dambe
hooyadii baa maxaan ku dagaalka soo gashay oo reebtigii iyo maxaan ku dhex gashay oo tiri ninkan wiilka laga qabto dadku qaar kala muslimiin maxaan ku kadeedo ku daba salladay Uthman marka mushkiladaas runtii la kulantay oo magaaladii iyo nidaamkii oo dhan nacsiisay oo uu dadkii la dhaway buu kamid ahaa isagoo haddana sida ay tahay Quraysha waxa marka la garan karaa ninkan guurka uu ka dahay sida aan tilmaanay haddana uu soo muslimay Ilaahi subhanahu wa ta'ala wuxuu isku aadiyaa jira waxa jiray nabiga sallallahu alayhi wa sallam gabdhihiisa saddex baa maka ku hana qaaday Fatima way yarayd radiyallahu ta'ala anha wa ardaaha laakiin Zaynab waa la guursaday oo waxa guursaday nin la dhihi jiray Al-Aas ibn Abi Rabi' ayaa loo guuriyay odaygii Abu Lahab ahaa ee nabiga adeerkii ahaa oo markaa hadda risaaladu mayna wali iimaanin oo iska nabad baa la ahaa inkasta oo kollaba muxuu ahaa dabciga iyo abuurka Ilaahay dartii nabiga sallallahu alayhi wasallam sifaadkiisa iyo sifaadka Abu Lahab ayna islahayn hadana qaraabanimo jirtay odaygii Abu Lahab ahaa iyo qof baas oo qabay nabiga u yimaadeen kadibna waxay dhahanayeen waadna gacan dhaaftay gabadha yaani maxaan ku dhahaa wiilal baa noo jooga gabadha inaad naga bixiso ma ahayn bal taasna dhaaftay Zaynabe Ruqiya iyo Kulthum oo isku xiga oo sida labadooda isku xigtay gabdhahaas maxaan ku dhahaa mataqaanay baan kaaga fadhinaa laba wiil oo Utba iyo Utayba oo Abu Lahab dhalay Jamil ay dhashay labada wiil oo barbaara aan gabdhaha markaa u doonaynaa caadi bayna ahayd iyo xeer yaani gabdhaha yaani adeerka dhalay ama adeerka la yahay in loo doono karaan dad sharaf la marka ay yihiin nabiguna sallallahu alayhi wa sallam waa ogolaaday gabdhihina waa bixiyay heshiis baa laga galay yaani sida iyagu u heshiin jireen gabdhahaas in nimankaas loo guuriyo dadku taariikhdu qaar waxay leeyihiin waxay ahayd doonid iyo siismo ninku uu diyaar garow marka galayo qaarna waxay leeyihiin ma ahayn nikaax baa la sameeyay gabdhaha waa la nikaaxay laakiin waqtigii la galbin lahaa ee la yaani aroos loo dhigi lahaa baa marka la qorsheynayay kay dooni ba ha noqoto iyadoo gabdhahani nimankaas u joogan yaani Ruqayna ay u joogto Utba Kulthumna ay u joogto Utayba waqtigii la guri geysan lahaana waxa uusan ka laabnayn ayaa risaaladu timid oo barnaamijkan la faaqiday markuu nabiga sallallahu alayhi wasallam risaaladan barakaysan keenayna waxa bilowday markiiba odaygan mowqifkii baa saayay maxaan ku dhaw ka istaagay jiidkii markaad garanaysaa nabiga sallallahu alayhi wasallam waa kii buurta dheer fuulay kadibna maxaan ku dhahaa isugu yeeray Quraysh waa sabaxa intuu yiri markuu yimaadeen nabiga sallallahu alayhi wasallam ku yiri haddaan idan dhaho colba idin soo weeraray ma rumaysan lahaydeen waan rumaysanaynaa ma aan rumaysanaynaa maxaa yeelay weliga adoo been sheega maana ku arag bay ku dhaheen nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam war cadaab col ka daran baa jira rabbigiin rumeeya rasuulkana soo raaca si aad u badbaadaan nin walba dadka wuxuu u sheegay yaani hoos nin walba anigu waxba kaagama tari kara cadaabka Ilaahay ee naftaada cadaab ka furo fariinta ku soo gaadhay odaygu marka si xun buu ay tamay waad garanaysaan tabban laka sa'ir al-yawm ali hada jama'tana wa hasu akhri dadkii kale marka ee iska shisheeyaha ahaa soo kugu soo dhiirin maayo marka adeerka ay kugu bilaabo nabiga sallallahu alayhi wasallam aad buu uga kululaaday oo u nacay ninka warkiisa war hadduu ay raacin hada bal soo muuska aamuso ninkii hadalka lahaa ma bay laakiin nabiga sallallahu alayhi wasallam waxa ma dhahaynin gob ah القرآن بس ودكتي مرك تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سوردنا سود دقتي ري أبو لهب إركاس بسكوش ريان با ها ورمان توب أنا قاعد نور عندامي سلانتي زواتي ده حيان صبر تدي جرتي أنت أبو بكر أتمت أوي صاحب كأوي والله دانك لنا حسن كذا دادين لهاي كاسي برامبر يا حبيبي مرك قد جعسي islaantii odaygii bay u yeedhay waxay tiri manninka saa in nooc caaya haya ayaan gabdhihiisa guursanaynaa ma istaahili gabdhihiisa in la guursado shirbay ba qabatayba sukaalaya Abu Lahab waa soo istaagay meesha maqraati ka ahaada gabdhaha Muhammad ma anfacayaan waa nu furnay waana ka noqonay maxaan ku dhahay guurkoodii arooskoodii dhaqankoodii markii lagu miisaamo arrin la isku dilay ahayd dadka Soomaalidu kama foga Soomaa yani gabadha dalay intaad maxaan ku dhahay taqanaay ay soo doonto oo lagu siiyo si ceebayna daraadid hadhow aan ka baxay oo aayo inaad tiraahdid dhaqan xun bay ahayd laakiin nabigu sallallahu alayhi wasallam waa ku farxay xayr wax lagu darsado xuma yaa dad fidnaysan oo balaysan way saadi maxaan ku dhahay barnaamijkii loogu kala kacay lagu soo kala noqday sheekadii suuqay soo gashay gabdhihii Muhammad maanta waxa weeyaan waa kan Uthman waa taagan yahay waa fariisadon jir maal qabeena nin walba uu sheedo ku hayo rag saxaabada kamida yaa hoosta ka qandhuuftay magaca jir Jaanis baa ku soo maray ka gaadhsi gooshi ku xigtay nabi Allah ruqaya loo fadhiya yaa u fadhiya Uthman baa u fadhiya bin Affan radiyallahu anhu warda yaaba u joogayba umul mu'minin Khadija waa noosha Khadija maxaan ku dhahay taqaanay qaban qaabisay arooskeedii iyo maxaan ku dhahay galbinteedii Uthman halkaas uu nabiga sallallahu alayhi wa sallam kala qaraaboobay
يعني aroos iyo maxaan ku yiraahdaa xaflad aad u qurux badan oo maxaan ku yiraahdaa lagu sheekaysto ayaa maxaan ku dhaama taqaan loo dhigay Ruqayya bintu Rasuulillah sallallahu alayhi wasallam Uthman ayaa loo dhisay buraamburkii loo qaaday marka horta Uthman wuxuu ahaa waan ka doonaa yani muuqaalkiisa aad u qurux badan buu ahaa aad u qurux badan oo marka de maxaan ku yiraahdaa dhalinyaro ah Ruqayyana yani kama dhacaynin quruxdeeda buraamburkii marka loo qaaday waxaa kamid ah in la yiraahdo ahsanu zawjayn ra'ahuma insanu Ruqayyatu wa zawjuha Uthman ba kamid ah yani buraamburkii lagu galbinayay ee loo qaadayay lamaane yani kii ugu quruxda badnaa bani aadan u arko waa Ruqayya iyo ninkeeda la yiraahdo Uthman la yiraahdo sidaas Uthman nabi kula qaraabay sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kolka hore waa lama ganaa Uthman oo meel lagu xidhaayay haddana muxuu la qaraabay ninkii ka hadla lahaa haddana la qaraabay walina waa sidii oo cid isku gudubto oo odaygan soo qabaamaya tira wiilka ka leexo wali lama hayo Uthman arinta marka waxay u tusisay inuu maxaan ku yiraahdaa reerkiisan yar ee hadda urdanka ah inuu buuq iyo khilaaf iyo hooyadii oo dhinac qool soo qaadata iyo odayga adeerkii ahaa iyo wixii in la isku kharaabo inaan maxaan ku yiraahdaa aan laga fursan kareynin kadib rasuulku u yimid sallallahu alayhi wa sallam wuxuu ka codsaday nabi Allah waan hijroonayna waaga waxa loo hijroon jiray ardul xabasha markaas maxaan ku dhaamada qalab qaatay xoolihiisiina maxaan dad u kala dhiibay oo uu yani ka dardaarmay kadibna maxaan ku dhaxdan waa dhaqaajay radiyallahu ta'ala anhu warda isagoo wata gabadhii nabiga sallallahu alayhi wa sallam ayay u hijroodeen xabasha ayay ka dhaceen oo aadeen xadiis sanadkiisa wax ku jiro waxa ku soo aroortay nabiga sallallahu alayhi wa sallam markay baxeen inuu warkooda jeedaalinayay bal meelahay gaadheen iyo inay nabad ku tageen iyo sidoo xaalkoodu yahay kadibna nabigu sallallahu alayhi wa sallam uu duceeyay oo uu yiri saxiibahum Allah ya ilaahay yani muxuu ahaa saaxibkooda han noqdo oo بمعنى يعني محوها النبتجليو إن عثمان لأول من هاجر إلى الله بأهله بعد لوط يا نبي الله لوط عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام وكي مركي قوليس وعاصيين يعني محوها هجرو ذي مركا نكي إبراهيم لسدو كروها نكي مركا حاس كيس الله هجرو ذا وحويان وهريي ويه نبياشا إلهي سبحانه وتعالى كبعدي سيدا سيال وريي لكن حديث سنة هان سنة المعنى المسلمين لكن anyway عثمان رضي الله عنه وارضاه حاسكي ساس ولتغي gabadh nabiga sallallahu alayhi wasallam xabasha ayay ka dhacday ninkeedii halkaas ay muddo ku noolaayeen runtii marka waxa jirtay waqti dambe oo la sheeka aha maka way muslimtay Umar ibn Khattab iyo Hamza iyo islaamay oo waxa ay ma jiro dadkii marka xabasha joogay ay jug soo dhaheen war aan xaqiiqan noqon laakiin marka maka la yimid la arkay inuu dhibka sidii u taagan yahay marka akhiran waa soo noqdeen muddo ka bacdi laakiin halka dadku hijrooday ayay ahaayeen kolkii Madiina ku soo maka ku soo noqdeen waqtigu ma daahin haddana dhibkii waa kii sii batay kadibna Madiina ayaa furantay oo Nabiga sallallahu alayhi wasallam uu yiri u hijrooda maxaan ku leeyahay Madiina dadkii haddana yaacay bay ka ahaayeen labadoodii iyagoo maxaan ku isla socda wiilna wata wiilba maka ugu dhashay markay soo noqdeen wiilkii yaraa marka iyagoo wata ayay maxaan ku leeyahay Madiina ayay u hijroodeen halka tageen ساسا عثمان رضي الله عنه وارضاه نورجي سقيبتاس أنا خلاصين كرنا يعني قبل الإسلام هي قبل الهجرة انتبه مدينة أيال ليمد مركي مدينة ليمد حد قرنا إنسان مجال هذا مدينة بيب بدن ملاحين بلش كوبان بس كده جنيد عيل كأم مهم سن بيها لقيها لقينا عن صو يهود بالحين ninkii reeyay hooyada meesha joogay war dadkiinan soo yaacay intii magaalada degan in laga soo darmatay iga leexda ceelka war naga gadwa yahay waan ka gadi waa lacag qaali ah isagoo laga gadanayo ba hadana laga bixinayo rubshadiisii iyo lugooyadiisii iyo ceelka adiga halaysantiisa loo joogi laayay ayadoo mushkilada taagan tahay baa nabigu yimid sallallahu alayhi wasallam ilaa saxaabada badan baa ka soo horeysay nabiga loo waramay sallallahu alayhi wasallam hadii muddo la joogay dhibkaana jiraan la yiri biyo kana lama hayo biyaha magaalada ku dhibanayd nabigu sallallahu alayhi wasallam dadka muslimiinta abu dhex istaagay isagoo markaa maxaan ku yiraahdaa ku yiri man yashtari bi'ra ruma fayaj'alu dalwahu ma'a dila'il muslimin bi khairin lahu fil jannah yani ceelkan yaa gadaya dadka muslimiinta maxaan ku dhahaa u gadaya wadaantiisuna wadaamaha muslimka ka mid tahay yani ceelka ana gadaya maalin gooni hal la isiyo iyo aniga halku geeligu yimaado hore laga waraabiyo waxa ma jiraan waad gadi muslimka makaala yani ya iskala adiguna mid wadaantaada ku leedahay nabi sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri bedelkiisa mid ka khayr badan ya jannada ilaahay ka siinaya ya ceelka gadaya Uthman bay u daahdaa radiyallahu ta'ala anhu warda taas oo kale Uthman wuxuu yiri muxuu ahaa
fashtaraytuhu min sulbi mali xoolahayga qaybta waliba maxaan ku dhahay faa'iidadii waxa ma asalka ahayd ayuu ka gaday waxa la sheegaa inuu ka bixiyay 25,000 oo dirham oo lacagahooda baaga isticmaal ceel maxaan ku maawi ah oo magaalada iyo xoolaheeda iyo nin walba dhanku raba ka darsado hadda markii magaalada Madiina la booqanayo ziyaarada loo tago waa la soo arkaa beer weyn ku dhex yaala waxa la beer Uthman baa la dhahaa waaga beer Roma la dhihi jiray laakiin maalinta laga bilaabo waxa loo bixiyay beer Uthman radiyallahu anhu warda markaas wuxuu dhihi jiray waxay dhihi jireen jacalaha lil ghaniy wal faqir wa ibn sabil maal qabeenka iyo faqirka iyo musaafiqu isku soo waxbahayaan yani wa'al waqaf ah oo maxaan quraanka isaga u waqfay arinta marka Uthman radiyallahu anhu warda bulshada muslimka dhaxdeeda waxay u soo jiiday runtii muxuu ahaa de magac iyo sumcad iyo duco waa nahlu jannah maxaa yeelay nabigu wuxuu ballan qaaday ninkii ceelka gaday badri jannada in laga siinayo jannada inuu galayo way marka dadka muslimiinta maanta maal qabeenka ee xoolaha meel alla meel ay kala dhigaan la ilaahay haduu inta fahansiiyo oo dalalka muslimka ee lagu dhiban yahay ceelasha looga baahan yahay iyo maxaan ku dhahaa ma taqaanaa baahiyada guud ee muslimiintu qabaan ilaahay ku baraarujiyo maxay ku ahaan lahayd jannada ku gadan lahaayeen bal loo sheego dhacdada labaad yani waan dhacdadan u boodaynaa waxa la gaaray dagaalkii Badr ee Madiina la joogay ghazwatu Badr dulaankii Badr ayaa la soo diyaariyay saad ogeydeenna yani aqalkii hore dagaal weyn lagu ma tala gelin safar Quraysh leedahay Shaam ka timid in jidka loo qabto la qabto xoolaha muslimiinta ee Makka yaalla ee marka Quraysh ay dhacday la dhaho yani xoolaha muslimka keena anaguna tiinayeen dhibayna hadii kale ku kala wareegno ayaa qorshuhu ahaa laakiin Uthman radiyallahu anhu wardaha maadaama sirkalka ugu hooseeya nabiga uu kamid ahaa muhaajir yahay reer Makka yahay Quraysh yahay nabiga sallallahu alayhi wasallam ahlu beedkiisii uu qaraabo la yahay nin hari kara muusan ahayn laakiin waxa sakaraad ahayd oo yani sariirta yani geerida saarnayd Ruqayya radiyallahu ta'ala anha wada xanuunsanayd waxa ka horeysay runtii oo iyada u dhib cajiib ah intaan wali dagaalka Badr dhicin waa sanadkii labaad uu dhici doonaa wiilkii ay Makka ku dhaleen soo garanaysan wiilkii oo yaro bucbuuxo ma sha Allah ah oo maalin saa u jiifa bahal diiqo ta dhaqlo ordi baa yimid barta labada indhood korkooda ah umbu afkiisa dheeraa yub kaga dhuftay cunugii markaasuu kaga dhuftay meeshii way barartay way soo tuurantay geeda ku shub wax ku sameey infection bay qaaday babab indhihi dhan baa qarsoomay muddo marad ahaa kow wiilkii waa dhintay ninkii Abdullah baa la dhihi jiray walidaalika waxa lagu naanaysaa Abu Abdullah dad maqasho Abu Abdullah Abdullah waa wiilka gabadha nabiga u dhashay Ruqayya ahayd wiilkaasna waa ka sii gabadh wiilkeed marka waa dhintay Ruqayya iyadoo meesha saaran tahay rasuulku sallallahu alayhi wa alihi wasallam Uthman buu u yeeray wuxuuna ku yiri gabadhan yani xaalkeedu waa culus kama wada tagi karnee waxaad yeeli kor fadhiyo xaalkeeda si cilaaji waa la reebay marka Uthman yaa reebay nabiga sallallahu alayhi wa sallam duulaanka Badr baa la aaday wixii ka dhacay iyo waa garanaysaan guushii laakiin markay soo noqdeen nimankii bishaarada magaalada u waday ee in la guuleystay nabigeena bad qabo Qurayshna halba meel laga riday ghaniimo iyo maxaan qoro maxaabiis la soo wado ragii Madiina keenay waxa loo sheegay gabadh nabiga waa dhimatay sallallahu alayhi wa sallam markaas ay ka hor noqdeen nabiga sallallahu alayhi wa sallam iyagoo war naxdin la u wada gabadhaad way geeriyootay rasuulkuna sallallahu alayhi wa sallam arrintiisa aad buu u jeclaa nabigu waa yimid sallallahu alayhi wa sallam isagoo farxadii aad iyo aad uga kala qasan tahay kadibna gabadhii ayaa la aasay oo uu ka qayb galay aaskeedii markii gabadhii la aasay Uthman radiyallahu ta'ala anhu warda murugtiisu double bay ahayd maxaa yeelay gabadhiina waa ka dhimatay dagaalkii Badr iyo guushiisii iyo maxaan ku dhamaa taqaan ajirkiisina waa ka qaday isagu markaa sidaa is dhahaayay nabigu sallallahu alayhi wasallam waa ka war helay waa arkay markaas nabigu wuxuu ku yiri Uthman maxaad la murgaysaa Sahih Bukhari waxa ku yaala inna laka ajra rajulin mimman shahida badran wa sahmahu maadaama dagaalka cudurdaar laga reebo kaga hadhay ilaan taacada ilaahay iyo taacada rasuulka waajib ahayd Soomaa inuu nabiga diido dhaho may nabiga Allah uu jihadkan aad iyo gabadhaada saadii dheh waan iska tagayay ma jihad ka qayb galay noqon lahayd caasina noqon lahayd nabi sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri raggan ka qayb galay Badr ee kolka hore la socotay laga reebay ajirkoodina waad leedahay ghaniimada la helayna qorigaaga leedahay ilaa dawladda hawl ugu maqnaaba tahay oo maxaan ku hawshan loo reebay saas marka wuxuu ku noqday Badri waa ittifaaq marka Uthman bin Affan inuu Badri yahay isaga oo haddana aan tagin goobta aan tagin laakiin qoranka ku dhacday wax ka sheegi doona warkooda markay warka meelaha ka nanaayeen waxay leeyihiin ninka Badr ma ka qayb galin
لكن وكلمة حق يراد بها باطل ما مقشي ها يعني بدر جوب شوق ما أهين وروي لكن بعض البالوجة دليه عثمان رضي الله تعالى عنه وأرضاه وبدري هوشا سيونا محان كنا كجهري سيونا بدري كيه رضي الله تعالى عنه وأرضاه إن بدر وحكوا حكتي دقالك اللي يدهدو أحد حكوا حكتي دقالك أحد وهلا يقانا دقال وحوها رنتي محان كنا هول بدن واحد بدن نسكت حياة بوها صحابة أنا وعلى كارتيجي وأتقرنا إنسان النبي صلى الله عليه وسلم تورق ميل إسكساري دبرتشين إلالية أيو قال ذي ودي القاضي قال ذي ما كل الرباحية سفي عن لوت خانتقية لا لدى الدقي نماك واقوس كيسو تقي ماشي ننت كذا يقاني وخالد اللي هذا أركي ماشي يعني صوب نعناتي عيدا يرى فردولي يقول لك قصتي دورك كذا يمد وحي كان عيبا كان عيب وحي كان عيبا كان عيب مركو حنوجه هذا صحابة جوب تجوك تدح ويقيب سمين وح برتي تاجناين لغها قوات كيستي يعني دجالنا محن كلها كتشري إلى نفط الجرب دقي أو ماشي اللي يقول لا يشهد فرح بدن ريان صارت رضوان الله تعالى عليهم أجمعين صار بيقبض نعيان وحربة وهلية والنبي صلى الله عليه وسلم أدرك كميدي هاي وما يشغل بنت قيبة يهيد قيبة اللي بعدنا وحي هايد قيب النبي قال لقوا أضونتي والدلال كود السجوج جاي النبي جاي صلى الله عليه وسلم بتباديان يعني نوع حقنا ديبو قرشة أو قش رجال فرق رجال هارت رجال لأن كلام الدفاع والنبي صلى الله عليه وسلم يعني الدفاع عزو أثره جروب كأبو بكر يا عمر يكون شرين الريان صارت وبدنايه محن كنا ما تقنا طلحة وكون جري ابن عبيد الله مركز دبا وسياسول الدواقع يوم زمرين قلدا أنا قلا يا أخي قلدا الصدحات وحنجو هذا مركي وإذا كسر دور شيء الله النبي والد لي قريش نقول فوفز النبي والد لي اللي بديزنا بكون قيلي والد لي مركز واحد هذا النبي جه الدين للدلي محل قباني حقيه وحلا قبل اللعبة ما قتين جد مقالة ما لسه ده مراه نوع مركب وحقول دعاي كونفيوس ويا عرين مركب وحي آذين مقالة دي بآذين وأنا بضنايم صحابة عثمان صحابة سكجري رضي الله تعالى عنه وارضاه إن برنامج كإسقى أهي صحابة مركب جوابتك عررتي أخيرا ده هوج اللي سوء أروري اللي سوء ذا جيبت وحيد دريمان يعني يحيح إني نسيف عن يرين iyagana waxa ka sii daraa kuwii buurta la saaray iskaga soo tagay oo iyagu de maxaan ku dhaca jabkan ba idinku inay sababteen qaar badan waa dhinteen ragga iyaga ah waa la laayay laakiin maxaan ku dhaca ragga ka noolaa iyaguna waa ka sii saasay ahaayeen Soomaa marka labada group ee fiican yani markaas aad loo faaninay waxay rag goobta ku dhintay iyo raggii nabiga sallallahu alayhi wasallam la go'doomay marka difaac ahayay Soomaa laakiin Ilaahay subhanahu wa ta'ala oo adoomadiisa yaqaana سورة آل عمران أخريها دارتان أحدنا تسفع عنه فهمتان سبحانه وحجرينه إله وحليه سبحانه وتعالى إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا معاكم أقول بورتك سود دقيقة وحا مخالفة السميوي إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم معاكم حاجة إن الله غفور حليم إله عليه سبحانه وتعالى مثل مقدمات آيات السوء وذي ولقد رب حقيقة عفى الله عنه إله سبحانه وتعالى واعفيه إلهنا سبحانه وتعالى وأرهلنا حريص بدنه يعني حالته حالة لقى على الرواية هيد وأنا دلقات بدنه الله سبحانه وتعالى أنت اللي قمت دينيني نبي محمد وحي اللي قصود الجي لقى قصب صبيه صحابة هكذا إله عليه سبحانه وتعالى إن محوها فاستغفر لهم وشاورهم في الأمر فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر اسلا سورة داسوي نبي عليه صلى الله عليه وآله وسلم إن عفي إلهنا دم داف ويدي سي وفرحان ونحن وحا uga baado hadda kadibna talada ku daro ka qayb gali warwaagi way lagu goyseen waxba idinka shirka lagu yeeri maaye hadhihin ya u fiirso faafu عنهم hada maxay ka bilaabana sabtaha ya فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله ساس الرب سبحانه وتعالى يعني قضية سيدا كحلي ولا قصورنا معضي تانا رنتي يعني وربان كإيمان دونه قوليها عن شيء جاي مسلم كتاريخ دي سنة دوجيان لو قلت لك علي حكوا كتاهي عثمان نفع عن ما هين ما حد عايز وكي ما أنت يروح النبي كعري ما يسمع سر أولا هرتا عثمان ما كان يجيب عري ما يهرت والله بدنا هرت والله تعمل يعني محا آدم عثمان كان يدوش لك ساري وامد مد الله ما يرتاح لو حوي يا حق له صحابتي ما أنت أشوفته إنه طلع أما إيه يا حق له هذا حكي جرت يا أبها يوه حكي جرين حمد الوارد
يعني إلهي خالق أها يعني ذات كان أبو رطيبة القرآن كان كسو دجيي نبي صلى الله عليه وسلم قرب تاجنايين نوات تقنان يعني معاكم ماشي كتشوجين مركا ووركم تميرسن كيحل دون إن شاء الله تعالى لكن إذا دركودي هذا رتبه واحد نعنعده قرية بإذن الله تعالى marka laga soo noqday dagaalkaas nabigu sallallahu alayhi wa sallam waxa jira duulaan uu qaban qaabiyay oo la dhaho ghazwatu qadfana fi imrna wala yiraahdaa nabigu sallallahu alayhi wa sallam magaalada Madiina wuxuu khaliifo uga dhigay ama naayib uga dhigtay Uthman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu warda muddo la maqnaa magaalada salaada masaajidka hawsha amniga isaga sii hayay nabigu waa soo noqday sallallahu alayhi wa sallam muddo yar markii la joogay ka bacdi adana duulaan kale oo daatu riqaac la yiraahdo aad macruuf ah saxaabada aad u rafaadeen oo lugaha mariya lagu xidhan jiray daatu riqaac nabigu sallallahu alayhi wa sallam markuu qaban qaabiyay ee uu aaday 15 bari buu ku maqnaaye magaalada waxa khaliifo ka ahaa Uthman bin Affan radiyallahu anhu warda nin marka nabiga meel ka jooga oo mas'uul ah oo magaalada lagaga tago oo ciidan loo dhiibo oo yaani caynkaas ayuu ahaa radiyallahu ta'ala anhu inuu ahaana jawaab ogtiin idinku taariikhan baa idinku sheegaya ma ahaane waqtigaas taqriiban yaani arrin kale oo waxa jirta dhacday oo yaani muslimiinta la soo daristay arrintaas waxay ahayd masaajidka nabiga waa kii ciriiriga noqday ilaan waa la soo hijroonayo waa la imanayay masaajidka waagi hore la dhisana wuu yara sad garanaysaan masaajidka marka waxa la rabaa inta la dumiyo barbar kamida in dhul weyn lagu daro ayaa la maaganaa dhulkaana marka dhul weyn marka hore masaajidka loo qarqooray ma uu jirine dad baa deganaayo boosaskoodii bay ahayd waa in laga gado kadibna lagu dhiso nabiguna sallallahu alayhi wasallam budget iyo dawlad marka ma uusan haysanine shacabka muslimiinta ayaa u ahaa yaani u ahaa nabigu sallallahu alayhi wa sallam jaamicu tirmidiga sida ku taala hadana waa istaagay masaajidka markaas wuxuu yiri man yashtari buq'ata ali fulan fayaziduha fil masjid بخير له منها في الجنة يا وريا محان كل هذا نوجد يا بوسك ريهبل وكل زيادين يا مساجدك بوسك خير بدن وجنة أهنا محان قال له بدله عثمان بن عفان رضي الله عنه وارضاه وتاجيه سجى معان كنا متقنيتان العقاد بدن كل جوي مساجد كان كل شيء مساجد كان نبي مركز توسيع هذه كوباد اللي جسميه أما بلارنتي كوباد اللي جسميه نبي قال نول بين على عثمان بانا جري دولك خرج كان بحيه كدب انت تاسو غوربد هذا marka ziyaarada nabiga sallallahu alayhi wasallam meel waxa jirta museum ama masaajidka iyo taariikhdiisa loogu tala galay lacag yar baa la bixiyaa boona la goosta wad gali markaad gasho marka sida dalxiiska loo tacliimiso ma taqaanaan nin aftahan oo sharxi yaqaana yaa leedin dhiibi af ingiriisi carabi marka taqaano kadibna wuxuu ka bilaabay masaajidku markii uu horeysay nabiga sallallahu alayhi wasallam dhisay sidoo ahaa oo sawir cajiib runtii ah iyo magaalada si u deganayd kadibna tawsiicada Uthman baa ku xigta oo nabiga sallallahu alayhi wasallam waqtigiisii ay dhacday oo in lagu daray kadibna waxa ku soo xigta waqtiga khulafaa urajid mid walba in baa lagu darayay Umar baa dhul weyn ku daray Uthman baa hadana ku sii daray saasay ku socon jirtay ilaa dawladdan hadda Sacuudiga dawladdan muxuu ahaa ilma Abdul Aziz baa leeyahay sama qoyska meesha jooga ee runtii shaqo badan bay ka qabteen shaqo waxay ka qabteen bismillaahir rahmaanir rahiim yani ajaa'ib bay ka qabteen hadii waad aragteen marka khalqiga meesha jooga weysada iyo musqulaha la soo gaaraynin iyo parking iyo caafimaadka iyo wax meesha yaacahay marka waxa soo dhaba marka maxaan kula laga hadli doonaa in almuhim marka Uthman radiyallahu anhu warda waa arintii labaad ee dhaqaale ahaan isagu u istaago oo maxaan ku dhahdaa sayyidka nabiga sallallahu alayhi wasallam ayuu ku daray qayb weyn busada maxaan ku dhahaa ugu daray in arin kale waxa jirta halka ku jirta oo ah in Uthman waa iskaabulo yani ilaa iyo waqtigaas وانا سنه saddexaad ee waxaan ku jirnaa hijrada buxudka bacdi way taqriiban waa bisha la yiraahdo jumaadul aakhir kala soo gaaray Umar ibn Khattab radiyallahu anhu arda oo gabadhiisii ay ku agoomowday Uhud waa kii mar dhihi jireen iyo reer la'aan baa tahay xafsana way agoontooday waana qof aad u qiimo badan aan ku guuriyo isaguna ka yarahe yaa musi jiray ama u dhihi jirnay hada diyaarni waxa la wariyay inuu u tagay ninka la yiraahdo Umar inuu nabiga u tagay sallallahu alayhi wa sallam oo uu yiri nabi Allah ninkan Uthman waa nin fiican waana reer la'aan xafsana waa qof fiican waana nin la'aan waad aragtay hadaan u sheegayna ma uunan qaadanin ani waxba iga dhigaysan ma yaad ma u sheegto dahdu war xafsad gursan lahaay nabi sallallahu alayhi wasallam wuxuu ku yiri waxa laga yaabaa xafsa nin Uthman ka khayr badan ilaahay inuu siiyo isagana gabadh xafsa ka khayr badan ilaahay inuu siiyo laga yaabaa iska soo warka dib baa laga fahmay Soomaa nabigu sallallahu alayhi wa sallam Uthman waa u xigsiisamay Soomaalidu waa taqaanaa Soomaa markuu nin fiican ahaa gabadh reerka ka hayay gabadhina ay ka godgasho oo lu xigsiisamay markuu murugtii iyo wixii iyo uu ka soo
bogsaday oo maxaan ku dhahaa mataqaana ka soo nafisay nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu dhisay gabadhii ku xigtay Ruqayya magaceedana ahaa Umm Kulthum magaceeda lama yaqaano kunyadana caan baxday Ruqayya way ka weynayd waxaan dhihi lahaa afan Faadimo way ka weynayd Ruqayyana way ka yaray halkaas ay ku jirtaa saasa marka nabigu sallallahu alayhi wasallam gabadhii labaad buu Uthman u dhisay radiyallahu ta'ala anhu warda gabadhii Xafsa ahaydna ninka Uthman ka khayr badnaa mar loo helay mise looma helin الله يلي النبي قال صلى الله عليه وسلم المؤمنين حفصة بنت عمر رضي الله تعالى عنه سيدي مركا ودحday mararka qaar kood marka haday hawl kugu adkaato ha sharaysanin ya war maxay u hawshu hagaagi leedahay waxa dhihin ya laakiin waxa laga yaabaa ilaahay miftaax khayr inuu soo wado hadda laba gabdhood oo ka doonana oo laga soo doonay ama laga guursado hadii lagu soo furo waa aad baad u nixi laakiin han yani habaasaysanin laga yaabo in sida nabiga kale sallallahu alayhi wasallam ilaahay Uthman jug ku soo rido ku ka fiican kaadu ooyis sida Umar gabadhu la ordahayna wax fiican baa la u keenay Soomaa marka waliga Allah maqaadirta iyada anaga yaani ma horeysa waa inaadan qadarta alle waa inaad mar walba aad aqbashaa waliba raali aad ku noqotaa way taana marka sidaas ayaa u dhacday xadiisan ka barakaysan ayaa nabigu sallallahu alayhi wasallam uu sameeyay taa qudheeda marka waxaad garanaysaa ninka uu yahay ninka inta gabadh loo guuriyo markay ka dhimata gabadh labaad la siiyo waa nin wax gal ah laakiin ragga qaar kood tii hore hadii Ilaahay dhexdeena ka qaaday orod adduunka meesha aad ayaa lagu dhahaa waad ogtiin dhaqanka Soomaalida ya dhulka marka gabdhaha geelay xoolaha laga qaato markaas uu ninku fariisan oo dhihi geeli gabadhi ka bixi hal isiiyo iyadii keen baa lagu dhahaa markaas oo kale markaad iyadii soo istaajiso ayaa geelna helaysaa markaas rag guri xun baa jira moogta gabadha horta u dhashay laga yaabo geelu ka bixiyay inuu iska dhaho inta ka bacdi marka waxaan soo gaarnay bay'atu ridwan xalina waxaan ka sheegnay Soomaaliya mise waxay markaan kitaabka xadiiska akhriyay bay'atu ridwan sanadkii lixaad ee hijrada dhamaadkiisii ayaa rasuulku sallallahu alayhi wasallam wuxuu ku riyooday isagoo baytullaahi alxaraamka yani ku cibaadaysanayo sameynaya muxuu tawaaf iyo sa'i iyo timaha jaranaya midka alla yiri laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bil haqq la tadkhuluna al masjid al harama in sha Allah aaminina muhalliqina ru'usuhum muqassirin riyadu nabi ku riyooday sallallahu alayhi wasallam markaas wahyi yani riyada rasuulku waa wahyi nabi wuxuu u fahmay in la leeyahay masjidka aad wuxuu masjid kan aadaya xaramkii umrana u aadayay yaa raacaya inagana qurayshna hadda waa la iscunaya heshiisna markaa ma jiro dadka qaar kamid ah marka munaafiqiin iyo jinnigoodii jaanku way cabsadeen nabiga sallallahu alayhi wasallam rogi raba dadkii iimaanka lahaana bartu nabigu ka kala ka galeynaaye nabiga waa in la raaco garabkiisa la banaynin waxa nabiga raacday sallallahu alayhi wasallam 1400 waxooga 1500 waxba ka dhimana 1400 way ka yara badnaayeen xaga 1400 tan u badnaayeen oo tirada dheer ma badnayn halkaas laga baxay ومد إلهي تلمامة سبحانه وتعالى منافقين تا مركز دنبه نواد لقو صور نقضي أيها الله وحليه سبحانه وتعالى بل ظننتم ألن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا نبي محمد بن نواد صور نقضي يا صحابة ديسي كله ما يدعن سلاحين سأل الله سبحانه وتعالى ماشي سيد اللوسي سعودي وحالة تغيب مالي لهذا حديبية قرشوهنا وحوها سيد الله صعده إن حرم كل ده يستاجو نبي قال مركز سيب بحاجة وحب الله نكو قاضي هذي اسكت ضياع قريشي عمره نص عضايا وإنهم مقطعي وهدي بان ودناي إن النجور جوك شدان عبادة هذي اسكت ضياع يعني تانكوب لجو أما وحي له نوك على قاضي ولا أركي دونا بلان تاسو النبي صلى الله عليه وسلم كله يعني كنت شنيي صحابتنا كنت لقالين إنك استخب علوس أن لو ذنين هذنا ديار بالله لكن سيدي اللو السعودي مركي حديبية هذا حرم كوب دو دارتين جديد ما كيو دحيسا هل كان مركي لما رأيو أرياب لا دعويو النبي صلى الله عليه وسلم هشيسي وصارناي يعني لقوريي بس كفريستي جك مركز الصحابة يعني إن كعيان اسكو دايانوي وحي جيل لو دهيت إح وحبي ku dhixin waa badidinay kacdaash nabiga sallallahu alayhi wasallam marka waa xamuud daraa wuxuu fahmay markaas waxay dhaheen saxaabadu khala'atil qaswa war qaswa waa daashay war way noogtay war nabiga halka la soo fadhiisiye nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu ma khala'atil qaswa wa ma dhaka laha bi khuluq walakin habasaha habisul fil ma aynan daalin dabcina uma laha inay meelahaas ka fadhiisatee way xabisan tahay waxaana xabisay kii hadda ka hor xabisay maroodiga يا مرودي هذا كوار حبسه إلهي سبحانه وتعالى مرك اللي ماشان يعني دجال الله ما أقوله ساس في معناه نبي ماشي بدقي صلى الله عليه وسلم وبيلعب على الورف هذا يعرف من الجزاء دعايه نبي صلى الله عليه وسلم فريسة كبيو كبر قنشرين مرك هالكهلا الدقي نبي إرجو الدري صلى الله عليه وآله وسلم كل كورنين بالدري ريقو زي عقلور ناكر الشيء أو القريش وشيك عمر عن الصعداء عباده عن صاقر عمري سنة نوب النية ده
quraysh marka waxa weeye way gadoodsaneed waxa dhan maya ninkii taan ugu dhigay maanta guriga noogu soo galo umra noogu marmarsoodo yeeli mayno ninku iska soo noqday markuu nabigu ninkii soo noqday nabigu sallallahu alayhi wasallam diblomaasi buu ahaa wuxuu u fahmay in aan arinta miisaanka u baahnayd uunan siinin sababtu waa maxay ninka loo diray uu ahaa nin qurayshiin buu ahaa marka sida saxda waxa weeye nin quraysheed waa in qadiyadan laga adeejiyo haddana ninka la dhil garaynayo oo la murmi kara oo ma kan daga xigtaan dhihi kara markaas nabigu u yeeray Umar bin Khattab radiyallahu anhu warda Umarow aynu war loo tilmaamay masjidkooda fariinteena u geey nimankan baytullaahi gaan u soconaa noo banay isu keen dilinay si fiican waadix ugu sheeg Umar radiyallahu anhu warda in aqli badan buu ahaa wuxuu nabi Allah ma ka deys maxaa jira wuxuu yiri saxaabadaada olkay quraysh ee qabto naayibka ee qabto ninay u qabto kuma jiro waan runtii sababtan aad buu ugu adadka badar markii maxabiistooda la qabtay muxuu ku taliyay halfa loo qado ku taliyay Abu Sufyan maalintii wixii u kala dhacay waa ogeydeen ballan bay kala dhigteen asaga Abu Sufyan ay noo tahay wal harbu sijaal laakiin dhihi jiray odayga Abu Sufyan ballan yaani muxuu ahaa ma taqaanaay mar dambe uu magaalada yimid ayuu yaani ragga maxaa kula hadlayay Umar wuxuu yiri haday taladayda ahaan lahayd Abu Sufyan oo ul baan kaaga saari lahaa maanta yaani Madiina laakiin wuxuu yiri aniga taladayda gacan igu jirto marka iska warwareeg xaafadaha dhexdooda saas maxaan ku dhamaa taqaanay u dhihi jiray marka yaani wuxuu yiri Quraysh aniga meesha iga taagantay waa ogtahay waa mid labaad waxa weeye qoyskan ka dhashay waa Banu Adi ibn Ka'ab والله في الروي رق موقضة أو قريش ده هذا ملها كان ستة سنة ملها يعني مركا هدي الله يقول صاحبه أن ريبنا عديد من كعبه ما أنت لقيه بس نشوف إيه قراءة حتى ماشي متشوبه مركا وحولي حدان طاقة وحول بفراء وانستيجي كراء لكن ترى ده هو يقدر أنا هيقدر الماشي إنك لا قدر أنت أمور كده إنه حولنا قالوا ترى عن قصينة إنك وهبون عثمان بن عفان وي لما ركوا وحولي قريش هذا إنن وحيرني يسوي إن أفجابا وحشود بدن oo warkiisa ma ka in badan la geeynin buu ahaa nin ay quraysh marar badan xoolo ka qaadatay oo xoolaha isku xeeriyay inta waxa dheer waa nin bani umayya ka dhashay bani umayya waa ninka xukunka hayaba meesha yaa ka taliya hada Abu Sufyan qana ninkan waa adeerkiiwa marka wuxuu ninkan isaga Uthman radiyallahu anhu warda yani u dir hawshan iyada nabiga sallallahu alayhi wasallam hadal kuma soo celin markii uu la dhacay ya talada Umar bay kamid yahay radiyallahu ta'ala anhu warda nabiga sallallahu alayhi wasallam Uthman buu u yeeray laba fariimood baa loo xambaariyay Uthman fariinta koowaad waxay ahayd مسج كنا جي أبي هذا الكيس واكن وعليه صلى الله عليه وسلم اذهب إلى قريش فأخبرهم أن لم نأتي لقتال أحد ورد حين عدنا لد الرؤمان ناس عنين مرنا نؤمن سماها وإنما جئنا زوارا لهذا البيت قولي قالنا زيارة إنه طانون نمت وأنا بالحرملة تتقولون قوة حتى قريش يجدي ليان وقت كان بيش حرملة ولا يمدايا ولا وضع عبادة يشتاه مركاسا محان كلها معظمين لحرمته ومعنا الهدي حولي هدي نوان وضنايا ودي حولا مركان قورعنو إذيك أبو بحسانيو يعني ما إذيك قلنا يا عني ننحره وننصرف وأنو ضوافي وأنو عبادي سن حولا أنو قورعي كدي وأنو دريري أريد أن نوع قلاضة نبي وحيد صلى الله عليه وسلم قريش وركا أوكي أكو قضب خلابات وحباسانيا وام حي ضدك مسلمين تهاي مستضعفين تأها تدو حاجة للقميستو مسلمين وميشو تشوهو أن يجرون كريو الجيرين ضدكاس يغا أهنا عدة كأركتو يعني وركينا أشيك إن لا دقن يحيى دولة لا يحيى فرجك إلهينا سو دو يحيى أنت أوشك بالنبي صلى الله عليه وآله وسلم لا ضافر ما عثمان قاضي رضي الله عنه وأرضاه كدبنا وياعي سوسي سعودي ما كفى من قصيم مريو عيدا عرس وقروش ماشي كو جويسي يا جيت ويشتري شوك سوق يد سعود أنت بوشيك وراني مكان صلى الله عليه هذه خيارتي هذا فريم النبي كسيدا صلى الله عليه وسلم تعالوا مسح وكا ابن نبي ماشى ما قريش كلها برتا كان نقو marka meeshii yaani inuu ninku Quraysh noqdo muhiimka ay ahayd Uthman ma soo noqonin wuxuu yiri yahow ina isku dhimanin way diri kartaan laakiin fariinta nabiga ay jar doongeeyo barta kama noqonayo markaas isku dhaxyaaceen iyaga qudhoodii marka qaar kood yaani muxuu ama taqaanaayay warkii u bogi waayay nin la yiraahdo Abaan ibn Saciid ibn al-Aas oo ragga meesha joogay ee madaxda ka kamid ah wuxuu ninku naga garleeyahay ana maxaan ku dhama taqaanaay magantiisa qaadaya kadibna Uthman wuxuu ku yiri la taqsuru an hajatika tantaadii xaajadaada ka soo gadhici maysid ana keenay ka leexda gaar farta soo gadaal ka saarayna keen buud ninkaas ka xeeyay ma ku geeyay odayaasha qorshe wuxuu guri igu geey markaasuu Sufyaan iyo nin Abu Sufyaan iyo Safwan ibn Umayya iyo Akramta ibn Jahl iyo ragii meesha ka tarinayay ayuu marka maxaan ku dhameeyay uu geeyay kadibna meesha isugu yeeray kadibna
warqadii nabiga sallallahu alayhi wasallam ayuu u gudbiyay oo hawshaas la isoo diray ka fiirsada ku degdegine ku ansax ay dhiibay waqti yarna aydan siini Uthman radiyallahu anhu warda dadka iyaga ah muslimiinta ahaa ee mustaafiinta ahaa meelaha dhuutaaleynaya baa ku soo xoomay kadibna wuxuu yiri farajki Allahna waa dhow yahay guushuna way muuqataa nabigeena waa fiican yahay waray ku farxaan oo aad u qiimo badan iyo waliba wacdi iyo diinu isagu yaqaan iyagu ayna aqoonin bagax uga siiyay maalin uga farxad lama arag bishaarada uu geeyay bay ugu duceynayaan waa nuqta thaniya bay nimankii Quraysheed go'aankoodii way soo baxay waxayna yiraahdeen niyo waxaan sameeynaynaa aduna fiican baatay kowde tawaaf beedkii waa kana ku tawaaf laakiin ninka isaga inuu soo galo ku tawaafo yeeri mayno marka kacbarka gee Uthman wuxuu yiri guri aad nabigi Ilaahay u diiday ku tawaafid maxaan ku falay ma tawaafayo jardo nabi Muhammad tawaafo marka aan tawaafin ma ka noqdaa adoo waxay dhahnay intaas maanta dhaafin weynay sidaas maxaan ku dhaama taqaanay samee dhinaca diblomaasiyadana ma ina xumayno waxoogaa waxay muujiyeen haddii aan wada hadlayno kullay qodob waa inaan noqotaan sanadkan oo sanadkan ee kacbada aydan soo gelin wax weyn bay noo tahay anaga inaan halka ka celinay magac baan ku raadsanaynaa laakiin heshiis waa ogol intii marka warkii la wareejinayo Uthman waa daahay waa kii marka nabiga sallallahu alayhi wasallam iyo saxaabadiisii ay dhagaha taageen kadibna war ma soo shaydaan dadka dhagaha ugu tuuray in baa soo baxay oo leeyahay Uthman waa la gowracay Uthman waa la dilay war ma la huba war bal yarkaadiya saacad dambe hadana wali ma imaanin wallahi warkii runbu weegiyo Uthman waa la dilay nabiga sallallahu alayhi wasallam saxaabada waa shiriyay wuxuu ku yiri geed weyn buu hoos fadhiistay nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu ku yiri war Uthman haday nimankaas dilaan maxay noo tala ah dagaalamaynaa maxay hadii ergiga laga dilo safiirka laga dilo kaala la dirir weey dir qibaan kaga qaadanaynaa kacbadana waa dawaafayna nabiga wuxuu isku ogna dheh nabiga wuxuu bay'aa keena ballan bay'atu ridwaanka laga yiri geed weyn baa la hoos fadhiyaa quraacay culimadu dhigi jireen waa kii marka bay'ada meeshii lagu wada galay ballan bay igu tahay inaan ama dhinto ama aan guuleysano nabiga garabkiisa aan ka dhaqaaqaynin sidaas maxaan kuna bay'ada lagu galay bay'adii markay dhamaatay oo dadkii soo dhamaadeen nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu dhageysta Uthman haduu dhintay waa dhintay haduu nool yahay gacantiisii waata taydiina waatan bay'adiisa ana u qaadaya labada gacmood nabiga saaray sallallahu alayhi wasallam soo wakiil uga maxay Uthman soo wakiil uga isku halay ma xasal dhaha Soomaa saasuu nabigu sameeyay sallallahu alayhi wasallam nin waxa jiray ku noqnoqday baash ee dhawaan sheegaynay kuma anigaas salaatu alayhi wa ala dhihi jiray sadaka ku noqday markii hawshii dhamaatay Uthman waa yimid soo iska socda intaas Ilaahay uga dan lahaa subhanahu wa ta'ala Uthman markuu yimid ee la farxay nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri la yadkhulu an-nara ahadun baaya'a tahta shajara qof geedka hoostiisa bay'a iyo ballan ku galay naar gali maayo riwaayad kale waxa ku nabigu yiri sallallahu alayhi wasallam qof idinka kamida naar ma galayo ama inta meesha joogto kulligood waa ahlul janno illa saaxib al-jamal al-ahmar nin la dhihi jiray Jadd ibn Qays oo munaafiqa ka ku jiray meesha Jadd ibn Qays safka soo galay kolkii nabiga la soo gaari lahaa riti gudoona meel fadhiyo waxa kala wareegay safku xaga ka sii raacay hadana waa dhoontay laakiin nabiga sallallahu alayhi wasallam waa loo sheegay saaxib al-jamal al-ahmar saw xalay kuma jiro وانا مد marka quraan ku soo degtay ilaahay subhanahu wa ta'ala laqad radiyallahu 'anil mu'minina id yubay'unaka tahta shajarati saabada rasuulka loogu bixiyay meeshaas iyada Uthman marka qadiyadaana dowrkaas ku lahaa iyo kaarinta runtii ajiibka ah ayuu ku lahaa waxbaan kaga soo noqon doonaa hadii ilaahay yiraahdo misaladu waa taariikhi qoliyihii aan sheegayay ee saxaabada maagi jiray batanna warka keenay waxay dhaheen bay'atu ridwaan soo darajo weyn lagu ma gaarin وإلهي ما دهنا أصحاب بعد رضوان كرر على النقطة إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم سؤال الله ما دهن هذا قوة الدرجة ذا جاري إحنا كم يجرو هلا سو مش موجودين به ليش ما هي كسارة كتورين عثمان هدو جوجي لها كعنت وديبي لها هي كعنت بيعة أوقات ضياف عنها يعني قفك وحي لو أمان لها هذه لو عاي وابتلم وقت أنت هذا لاقي wixii Uthman ku faanay dadkana uu kaga fiican yahay ay ahayd baa looga dhigay ceeb oo la yiri mid kale hadiiba la dhaho nabigu xataa bay'a uma qaadin ba ka soo qaatay dhici lahayd shaqadu ku maqnaa u diray soo nabigu ma dirin sallallahu alayhi wasallam qofka shaqo loo diro shaqada aad sii qabto waa kugu jiraa soo saama daa tiraahdo
يعني محوها ما أنت محوها جمعة صوتك حول نقد يعمل زينا سي إلى عليك كانوا ولا ودليه باش يا مركا تانا مركا معاك ولا قضية نوع عصبي هاي وكسو جود بينا وحنا سوق قاعدني فتح مكة هل قضية يربع يدا كسو قاعدنا أو كسب سن النبي صلى الله عليه وسلم مركي مكة لو سوق ليجي يا وحاجرة رج إذا بدرنا أو هذا كهر إذا بدروني وين جيستي فالنبي يقول يقول هذا الخدقة هبل برت الوقت اللي وديله هبل ركب النبي حكومة صلى الله عليه وسلم حكم إذا أكرم أبي جهل أجد من المسلمين حكم ابن الأخطل رجاس حكم إذا وحكم إذا رجاس نيل اللي هذا عبد الله ابن سعد بن أبي سرح يعني كأبو مسلمين نيم فرط يقانون النبي وحي يقول يشري مدة شوقي كدبنا ما كان بقول لابطي لما كي قرشان بقوها هبليي واردوبي كدبنا قرآن كإنه دعاية نبي كان معقول بالله أنا أقول يشري قرآن كي سيد القرآن وحقوق القرآن دين شيء كالله أنا قرآن دين سمايني الدراسة بالله وياه مركا مرتدو هذا درقوا دري بوها رجي بكجري مركا النبي قال الله يجري صلى الله عليه وسلم ما كان وكيل لقب صدي لما كي قال ولد لي قارنا واضح صدين كم هو دونتي يكوا كلام قولي جري جري أمهاني وقرنا إنسان قولي مركو قال لي كان سجع نكن سجع حقوق دونتي عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وأرضاه قولي جود دونتي كده عثمان بمكان قال إني وحوري مكان هذا أنا هاي ما تبي تبادي سوينا قد النبي صلى الله عليه وسلم عثمان بن عفان مش كتير نحرس بدن بوها هذول مرورت إلى محمد ملاين إنسان يا إن شاء الله قاعد لها لكن عثمان قبل الوقت اللي قد ديال الأسبوع يمون دلين كود ديال يوم مسؤول شيئين وقريجي سو ماشي وقرينا يجي كدبنا النبي صلى الله عليه وسلم كي قريش ديس ديبتي حالك حماضي لكن بيع على النبي صلى الله عليه وسلم يعني يري بيع وذكرنا يبلن إن هذا محان كلها متقنا هيجي يسانو الدراسة ضعف يسان نكي إسقى هذا عثمان سوكي هي قال بالنبي كسوي مريء صلى الله عليه وسلم كعنتي سكر كسوي مريء النبي صلى الله عليه وسلم كدبنا وحول النبي الله نين كان هو إسلامي بيع يبلن كقاد النبي وقف في صلى الله عليه وسلم ويعرك عبد الله بن سعد بن أبي سرح ماشي تاجن النبي متش على سنة وجه جيس صلى الله عليه وسلم كعنتي سنة ما في ذنين ثم كل عليه هذا النبي الله كان هو مسلمي بيعها لقى أقبله هو محاك رحمة الله هذا وده عضبان هاي بقوله هاي صدق قربة لقول عليه مركي أفراد لقول عليه والنبي صلى الله عليه وسلم كعنته وفي ذي بيعدنا وكقاعدة كبير نكا مركي وابد بعدي سماها صحابة لكن النبي قوي قانيني النبي صلى الله عليه وسلم إنه يعني محوها سيدو تربي أين هاي وأركان مركو نكي ماشي كتير النبي صلى الله عليه وسلم أما كان فيكم رجل رشيد يقوم إلى هذا حيث رآني كففت يدي عن بيعته فيقتله ورني وحجر على سويكم تشرين ومركا نكن ديري إن بيعته كقاضي أنتو بودو كوكب السير إنك وحكومية هاي ودلو الله مركز رجع هذا فرق قنينين نبى مركب حيودي أما كان فيك النبي صلى الله عليه وسلم وحكيودي نبي الله أنا وغيب كمان نقني وحقر صانع محوها ما تقناه ما دو إشارتي يا أو محيودي ألا أو مأت إلينا بعينك ما تشرع النوتش بيسد وحير النبي صلى الله عليه وسلم يقول إنه لا ينبغي للنبي أن تكون له خائنة الأعين النبي يقول إيش وحكود له وحكو خيانة أيوه نبي ما قلنته مقام كيس معه يا مركنا كنا عندنا إسكار لقوا واحد بيعك قاعد الربا دنك كلامنا عن إيش كدلو ما أهتاس لكن أمر كي هو أنتو تاجنا ولي محاك كنا كوكا دنبيا ونصابحين ولي جانس بعملها سيادة كوتشري حنوتشين تدت كازو كلا الله حنوتشيانا أنت الدنبا وحيوتها هاي درسي 10 أي أوتها مركز سيادة ساعة مركز محاك كنا مثلا نكا إسقي مالنا كوفا كذي عثمان بانا السبب أو هنكاس إنه فكذا الإمام ابن هشام وحليه هي نكاس إسلام نمدي يصير دا عضبه كان نقضي كدبنا وقت جاء أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه إن جهات أنا كتب كلام وكل لودي أصحاب الردة لكن رجع كانت نبهرين يا سي جانس قاس عمر رجع وجانس كسيب كم ذا وحون نقضينين هو جامية أو عمر رجع كل دارين شريئة هونا علوس ودري شريئة عثمان وقت يزين وما قاعد دونا إن شاء الله تعالى وقبل نبى لودي بدونا صار كدونا نجي سجى معاهم كنا ماشي لكو عينتي